wuxuu murugaysan yahay sanado badan balse ma yaqaan sababta ka dambaysa murugadiisa. Mararka qaar wuxuu isarkaa isagoo niyad jabsan isagoo garanayn sababta. Marar badanna niyadiisu aad ayay isku badbadashaa iyadoo aanay jirin sabab cadi. Ma aha qof guulo sidaa u badan gaadhay amaba sidaa u faraxsan. waxaanu taa badanaa u aaneeyaa kuna eedeeyaa dawladdiisa, dalkiisa iyo nasiibkiisaba. balse haddana waxaa jira cod isaga ka dhex guuxa kaasi oo u sheega inuu wax qaldan samaynayo. codkaasi wuxuu u sheegaa inuu dariiqiisii saxda ahaa ka habaabay oo uu la dagaalamayo cadow qaldan. waxaanu ka baryaa inuu ogaado hal wax kaasi oo ah cadowgiisa dhabta ah. yaa ka mas-uul ah? waqtiyada ka mid ah waxaa jiray nin dejistay hadafyo aad u waaweyn. kadib markii uu ku guul daraystay inuu gaadho hadafyadaana wuxuu noqday qof dabeecad xun, si fudud u xanaaqa, iimaankiisiina aad ayuu u daciifay. wuxuu badanaa kula duldhacaa cadhada haysa qoyskiisa iyo dhammaan dadka ku ag hareeraysan ee aan waxba u geysan. ninkaasi waxa uu la dagaalamayay cadow qaldan xaggii uu kala dagaalami lahaa cadowga dhabta ah ee dhibta ku haya. xaggii uu cadhadiisa u jeedin lahaa ee uu u isticmaali lahaa inuu ku gaadho hadafyadiisa iyo baahiyaha ka dhiman, wuxuu ku jeediyey cadhadiisii dad kale iyo waxyaabo kale oo aan ka mas-uul ahayn dhibaatooyinkiisa. yaan la dagaalamaa? imise jeer ayaad saragtay adiga oo murugaysan, adiga oo aan garanayn sababta? imise jeer ayaad bilowday inaad la dagaalanto dadka kugu hareeraysan iyo xataa jaarkaagaba sababtoo ah marka horaabad cadhaysnayd oo hore ayaad u cadhoonaysay? imise jeer ayaad ku eedaysay dhibaatooyinkaaga aanad weli xallin dad iyo waxyaabo kale oo aan shaqo ku lahayn? hadda baadh oo u fiirso dhinac kasta oo noloshaada ka mid ah oo bal eeg inaad garanayso cadowgaaga dhabta ah. baadh dabeecadahan xun ee aanad hore u lahaan jirin ee hadda kugu soo biiray oo bal eeg haddii aad garanayso waxa sababay. baadh oo u kuurgal daroogooyinkan aad isticmaasho oo bal arag in qabatinku uu yahay waxa kugu qasbaya ama uu yahay waxaad adigu iskaa u damacday oo aad kaga dhuumanayso dhibaatooyinkaaga. dad aad u badan ayaa qaadka, sigaarka iyo daroogooyinka kaleba u isticmaala inay kaga baxsadaan oo ay isku ilowsiiyaan dhibaatooyinkooga. dad aad u tiro badan ayaa noloshooda ku dhammaysta iyagoo ka baxsanaya dhibaatooyinkooga isla markaana la dagaalamaya cadow qaldan. dadka qaar ayaa noqdo qaar quus taagan, ciirsi la'aan dareema, isla markaana tiiraanyaysan sababtoo ah waxay dhabarkooda u jeediyaan cadowgooda dhabta ah. ogow cadowgaaga, fadhiiso oo soo qaado qalin iyo warqad. intaa kadibna raad raac xididada iyo xagga ay ka soo farcameen dhammaan dhibaatooyinkaaga iyo farxad la'aantaadu. raadi cidda dhab ahaan ka dambaysa oo bal arag inaad ogaato cidda ka mas-uulka ah. qaar ka mid ah cadowyadaada dhabta ah ee aad qori kartaa waxay noqon karaan cabsiyahaaga, kalsooni la'aantaada, hadafyadaada aanad weli xaqiijin iyo xirfadahaaga nolosha ee aanad lahayn. isla marka aad ogaato cadowyadaada dhabta ah ku dhawaaq oo iclaami dagaal aad kaga soo horjeedo. ku qor isla warqaddii aad cadowyadaada ku qortay hadalladan soo socda: waxaan ku dhawaaqayaa dagaal aan la gelayo cabsiyahayga. waxaan ku dhawaaqayaa dagaal aan la gelayo kalsooni la'aantayda iyo dhammaan waxyaabaha dhibta igu haya nolosha. waxaan dagaal la gelayaa wax kasta oo xadaya farxaddayda, wax kasta oo iga dhigaya qof murugaysan iyo wax kasta oo waddadayda hor istaagaya. inaad sidaa qortaa waxay maskaxdaada u diri doontaa fariin ah inaad u dagaalamayso ilaa aad ka helayso waxa aad rabto, murugana aanad ku noolaanayn. naftaada oo aad ogaataa waa cadowgaaga oo aad ogaatay. mararka qaar cadowga ugu weyn ee aad leedahay wuxuu kuu jiraa masaafada kuugu dhow ee aad qiyaasan karto. mararka qaar cadowga dhabta ah lagama helo meel kale oo kaa baxsan, balse adiga ayuu kugu dhex jiraa. fahan la'aanta naftaada, kalsooni la'aantaada iyo dhammaan cabsiyaha xun ee aad dareentaa waa cadowyada dhabta ah ee kugu dhex jira. odhaah ayaa waxay tidhaahdaa haddii aanu jirin cadow kugu dhex jiraa, cadowga dibaddu waxyeello kuuma geysan karo. naftaada oo aad ogaataa waa cadowgaaga oo aad ogaatay.